السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طاوض يا الوانكي إسماعيل عبد الله فارح ركا واحد دوني برنامج شان حري سوير دوي ونير كسوير بين إفتينيان كو ده كبر لابن كل نقطة دوني يا برنامج شان صوت تنا زي يا بريان دوني يا وحي ما كرا سام وحكا كران كرا ما قرية مقالبة أيام تنا دوني ما هل كا كير وضو المركز أصلا حري تي سود شاقي أيام تنا دوني حتى إذا كوير نقطة ير iyar bidham iyo siyaasada iyo burburka waxa sheego aan marka waxaan dhahay taa waxa hayd dalku kolka hore weeyaanay waxa ha dalku dal Soomaaliland darbeen hayno dad waxaan markii hore laba dal oo isu tagay waa la inoo dooday qolada dawladda oo ka xanaaqaysan dawladda inoo hayay laakiin kubada tooda dad laba dal oo isu tagay baan hayay oo markii hore dadna waxaan garanay saado qaabka doonaa baa isu galaana laba dal oo isu tagay baan wax isku darsaday aan sida wax u dhacayna la isaga waran maayo haddii wax garan saaw waa loo soo weeyaa maqal iyo qalabada loo leeyay wixii taayda iyo dadka taayda iyo ka dambiyeena tii ishiye dhigta daawo bal loo dhigta ku hayaa wixii soo joogayna uu soo joogay marka waxaan doonayay dalka marka hore waxaan nahay dad maasha dalkan iyo ciidan iyagu iska leh oo iyagu iska leh oo marka dalku kulka aro uu inala fudo waxa inala fudo macna bilash bii nagu taagnaa oo wax dhibaatooyin ah oo magaranaysa ayaa caqabado in la soo kulanay maanta dalkii loogu midira ma buu jirinba wax kororsada oo dadkeenii meesha ka tagay markaasii waaweynaa u geysay oo jeedada wax kororsada Soomaali Soomaali baa loo arkayo koobno waahay oo Soomaali hore wax isku darsato ka wareysay ma jiro qasaara inta la isku kasho deys ku qasaar haddii meel kale waxa kale ka dhaca waa la tabin dhowri laha yakii wax deed waxa ay ugu gudbay oo dad saynu jecel hay noo jecel bay noodayna iyaguna deema karaysa wax koro oo de kororsiimada dadkii iyo dal iyo dadkoodii oo soo kordhay iyaguna moodaya oo saynu xaqeen ka taagnay iyaguna ka taagan ma ahayn xaqeen kulkiiba ka taagnay kama joogsanin ay faalaha markaaba talaabada kulkiiba waxa weeyaan waa loo ilkoon bilyo goorsameedkay kulkiiba na dhigeen ee markaa waxa noqonaysa maanta dalku sidii maaha oo beriga uu noola fududaa beriga bilash buu ahaa wax dhama kara saad tusan ugu dhalanay badan bunbeer dad dal qaaf ma hanow inta tan wan dagaafnay laakiin maanta way ka hawl badan tahay waxa weeyaan wataan idii sheegay dalku maanta waxa inagu taagan yahay dhig bay noqotay oo dal maanta inaga u dhalano inagu iska leh hadana maanta bilash inagu ma taagnay dhig buu inagu taagayo ii bay ku jiraayo ii ku jooga maanta een halkankii intee laagaayo kalena ma geli karo diyaar uma hinta waxay ka fursan weydaa gudahaada hadda cidina soo aataagto ay ka meel weydaa cidii dagaalka meel weydaa gudiisayna ku dagaalamayna maanta laakiin cidda baynu isu dhiibayna oo inta caloosheena gashadeed tan caloosha ka bilowday inuu dheen ka joogsan kara ma jirta maanta cidii laga meerin waayo xuduud daa inuu leenahay baynu isku qabsanayna hadii ay ka meerin waayaan weeyaan laakiin tal maanta inuu cid wax ku darsan cidda kuma haddana waligeen aqoonsi isuma keen kara biyaano wax aqoonsi la dhahay isuma keen kara biyaano aqoonsi laanta uma dhimanayno laakiin midnimo kama faa'iideen qasaarada way u soo jirna waa arag haddii dalka meesha la haysan ka maatada lafteeda marta dhibaato iyo hadimaya waxayna soo gaaray dib aan la difaaci karin bayna soo gaadhay oo weli garowsharahayn waxa hadal hadduu soo baxay taaganto kaliya uun ma tagi kartaan oo midnimadu waa muqaddas baa lagu ma tagi kartaan bay taagantay intaas waa taa la isku raaco la soo gaarta marka taasi waxa weeyi iyad wax meesha yaalo tartan midnaba inoo taala ma laakiin iyaguna way garanayaan ee ujeedada waa xasad iyo cadaawad diin buu maanta inta la neeyeli karayo ayaa intaas lugtuna inoo hayno yar dadka la fasaxay waxaan inahay dad hore dadan uu gacan galay binno welina farqi weyn ma haysataa surba seegtada suubti inaga hadhay ma hay wax weeye waa tu waxay si xaaraan inoo dhacday ba weli farqi ina haysataa tii taynu ka tamar laan inoo tii waxaan la ino tiriyay imka xitaa leh haddii soo sanadood ba ka soo wareegay maxaa Soomaaliland maxaa qabsatay waxay qabsatay is weydiin malaha waxay qabsatay heerka ay maraysaan is weydiin malaha waliba halka lugta waxay nahay heerka ina soo gaarsiin shan sanadood oo kaliya inuu kaga kama kara oo no Afrika gudeeda madawga ku hoggaamin kara ku hoggaamin kara shan sanadood waa hadii qoladaas ay naga fuqdo waayo surmaseetada iyo aqoonsigeena inuu gacanta ka galno bariga jeebka ugu shaqayn kiibana warida tan u dhutana uu wakaneena kiiba jeebka ku haysano ka soo bixiyo iyagoo iyagu lugtaynahay sokolka oo halkaan la dhigay maanta ma iska furfur halkii tiiteedii inagu haya cadaawadii oo wali tii inagu hayo aan inaba sii deynin ayaa hadana waxay taageen diyan haddii tan ka dambi soo toosan xaqiiqe maxaa keentay waxaan keenana markaa Soomaali marka la isu geeyo meel kale ka tacdaan iyo madowga halka kaliya laga ma jeeran kale maanta in dhakay Soomaali waxa weeyaan Soomaaliland hadaanu si yar yar jirin waa Soomaaliland oo taasina iswaydiin balaa yar kale maraysa insha Allah wala ka si wanaagsan oo taas sida iyo nabadgelyada waliba haddana walaalayaal ku sii wada wado saddex sanadood kaliya haddii ay noqoto xiisahayna iyo kacaylka daacadnimada haddii wax ku wada wadaan saddex sanadood haddii sida imma kamaanta ay tahay inoo ahaato
وقلاياشا عصب يهو دلنيرتا يدا يرتا يهو داتنا منافقة دي عداوديو أنا ماشي مكرسة حقيقية أنو قريب وصيدي داتنا إن وحقو دي من أنو طارن أي وحي ناغو وضعن ويسيدان كسي وناك سنة تصد حسماوطة ما السلاسي عاطو ويواليبا كسي داتنا دادان كسي وكورنين كودا يدو تسي وكورنين ريكور كاين إنو تبوه إنو إسوي دين مالها إدما إنو ريكور كتبين إنو ويسبدل وين ماشا وكاين من إسوي دين مالها كين لكن أقواس لا يقوى فريسو ما كين كربيا لها دان عمر قد لأقواسين أنا قطعس بسو ما كين كربتها لا تعس ويا طالك والله إنك قاعد أقواس ما أنت كمان دول الناس دول ديالي وحلاقو طالك رأينا طبعا نقطة ما بقى لنا سعرنا سعر طالك اللي يقولوا والله إنك قاعد طالقو طالك رأينا مركا أقواس يسجى ماشي نومي بيا لبا كاكو من الجريرين طيب لنا وانا سنة ديك الله شقدي ما مركا بالما طالك له وحكوا يلا رأينا يابا حال كان بالما طالك له أقواس يا سومال لو أقواس نتطلع عالم كيف حويانه أقواس بس صوت صنوات يقولوا فلو في صوت كيس نضال وحالي على واحدة تطلع حليل عالم يتطلع يدون خلال هذه الدولة هاي لذي متي لما تطلع سوريا خاصة هو إنه فضل طالح واحد دي سومال لم إسكو سامبنان تاي سومال لم نفتيه واحد دي إسكو سامبنان تاي دات إسكو ده مكانه سا إسكو دنا حتى أي تاي وبر يأكل بات واحد إسكو ده إسكو دنا حتى أي تاي ما أنت حين تاب كنت كنت إسكو دنا حتى أي تاي وحويان طلاب وحويان ما أنت ماشي إنتو نمال كدير بنتشوبه لكن هو طلع واندورين يلا سصبايو كل بره يربان لواندورين يحيد ولا بنح حتى عصبتيه هل كي تاجنته ولا أركيا قرك الله سيا كل بعد بان لواندورين يتيه الله رعي والله صعدا وحلا حميش كتر ولا أركيا إيه وح لقطة إسحية ما أنت كافر لقطة بحيد هاي أنت هتاجها كان رجع ناق كطيارة وسومال لين جديه ده هي عد فر بدن كلي عد فر بدن بالكلي لبعض تدي هذه ما ضرر أمين ناسين اللي يطلع وواحد تلاتة سومال لين ترى مركب ورنا تحين تاب كان يقول ترى ماشي نال الله حيت هكل كده قال ده الإسكان كان هرب فود إنه استري ويجين لكن ترى وحنا يقدر عليه هلكن كيس في المطار وكان كسوق قد ما بري وترى وشتي لا سعرات ودول بعنت وحوي يعني ترى وشتي هلكن كي ترى وشتي سيدك إن جمال هذا واقف عنا واقف عنا هو عرمه بريرجين تكاني een girisku inaga ka caybay ta kamito koow bilow ya talaabay waxay isaga yar kala farabadan ba ha halka roo farabadan ba jiray xamed guri kamid yahay oo is soo dabayaan baraaru jinbe ahaayeen iyagu hadii aanay goobjoog u ahayn inuu ingiriiski inaga tagay yeelkadeeda waxaynaan waxay noo ahaayeen intaas ba tusaale iyo baraaru jinbeeda waxay ay yeeli kareen way yeeleen xiyad kiin bin tootan hayno kiin ku guuleysan sida tartiibna ما دام سومال لا تقول هذا تضحين دام كنت ماشى وضلاين معي ده هل كان كيت راوش تقول بحنته والله لأن هو والله إنه وأنا كفار كيا سنة بتاع نسوع العلنا يدنو أنا اللي يدنو سومال لا تقول هذا من بعد نحن ما أنت لقى ما هو تاين لو تقولنا كان كاسنا سا كارونا كنا عن والله هذا وح عن قارونا هاي ما هكنا معنا ولا لهين هذا لكن دم عود وكين جريس وكحمة وحي يبغى يجستين يقاب في عن تجارين ينجريس كم جيسن sida dirteedna imma ka bilma talo kala ka soo qaad aanu kuna indhiye dhagulay cadaanku waana inaga cilmi badiyin wadayti wadna wajoga arinkeedna horeysa iyo tanbisa taariikha waa hayaan waxyaala badan oo ino qorayna buugaagtooda ku qoran ba jiray hadii loo tago la doono wanaga ino qoray oo kuwada laga soo heliya jiray oo xusuus oo yaala jiray halkan inuu ka soo barano iyo lixda ka wax ka soo barano kaba horbiye iyaga kaba lumina isagoo qoraala iyo isagoo sawirinta buu yeelaa wax laga soo xafisay oo laga soo heliyay sida darteed banaan dhasar aad u dhig karin waxa meesha ay tamacsantii waxay tahayna waa la la socdaa u jeedada maanta koonfureed uu qancilaaday inoo qancilaaday waxa weey waa sodon sanadood ee danahooda u qabsan laadahayna waxa weey macna meesha waa loogu jireebay noqonaysa hadda waa wax cadaana marka bilma talo kale dibadda inuu baxnaayo maanta aqoonsiga inuu yar waan dhoorinayo dadana dawladda inuu tagnayo xafiisina dadana albaabada garacno xafiiskii dadana group ayna daba socda koonfur ka soconayaana daba socda isaguna dibadda iyo gudaha labadaba jooga meeshii albaabkii aynu garacnaba marka aynu ka baxno iyagu kuma baaxayso kuma badalayaan waxa meeshii muuqanaysa xafiiska albaabka aynu garacnaba marka aynu ka baxno iyana waa inaan daba mariyo group ba meeshii galiyo waxay taagan yihiin aqoonsigan iyo dadana goonisu taagan ay sheegayaan waxbaba kama qabna laakiin marka ay noqoto Somaliland saddex meelo marka laga dhigo laba waxa weeye dadkii waa Soomaali weyn oo umada la tutuubayo xool ugu haysta jira ayn kaas baa ka oranayaan meesha uu ka baxnaa ayn kaas baa kulli riyadkan ugu dhana kaas baa kuma saxaya kuma daalaan kuma daalayaan waana wax muuqdo jira
halka inuu ka baxnaanu wax gashanay waa lagu dabamaraya kaliya waxa lagu oranayaa waxaana idiin sheegana idii ka warameen haddaanu koonfurnahay waxba kama qabne laakiin gooni goosadkii gooni suteegi iyo socla soo noqoshada la sheegayo ayaa waxay ka xigtaa Soomaaliland waa midnimo inta gooni suteega doonaysaana waa yar tahay inta kalena badan waxba kama na qabnaa taas ilaasiin baad tardiyo isku ma raacsana ayaa lagu wada wax jira taas waa halkay wax ka socon laayeen halkay wax ka socon laayeen xoogada ka socon laayeen ka wakeenaysa waa halka ee ummadii kale ee caalamka oo saadaba ku dhaxdhiina mar hadii caynkaas jirto oo dadkii intii la idinka caban lahayd la oran lahayd waa isu dhawaynay idinkaana kala dilay una gacan tugariyo na fariigeliyo waa isu dhaway waa waxyaalaha caynkaas marka hebelka maanta joogun baa diidanay haddii cid kale bedesho stan waa dhaamaysa anagaana la socona waa wax caynkan oo kala waxa meesha yaala warbixinta waxa dadan inaga sii dhiibiya qoliyahan dadan Soomaaliland baan ka soo jeednaa yiri dadan koonfur inoo yala kuraasada inoo dhiga koonfur inoo dhigana iyaguna dadan waxyaalaha ma garanaysa waa sumadaha si waaweyn wiil ila cadaan iyo madawinta baa la kulmaan iyaguna iyo qaramada madawinta baa la kulmaan wala hab kulmaan maxay meesha ku joogtaa waa la weydiin nin waliba reerka iyagu iyo ogol yahay ayuu taagay reerka iyagu iyo ogol waa inuu soo dhowyahay nin baa meesha haysta dadkii dawladdii burburiyo Muuse Biixi la yiraahdo jabhadihii aya meesha ay samarku kaas meesha ka baxo Soomaali way midoobay saabaad tan meesha taalo halkan gudahaana way taala dibadana way taala koonfurna way taala waa inta inta dadka wax lagu meerbeeriya hadii laakiin dad isku mowqif ay nala taasna way nala hadhaysaa oo qof walba cimri ba ku soconayo waqti ba ku soconayo dadka daayarta bar iyo kalbeedyo iyo gudaya iyo iyo indhi aan dhaxay inta saddex bay sugeeyo waxa weeyaan qof walba wax ogaataa waqti ba ku soconaya ha inta reehibal ku xumaayay dadana reehibal hadalada waa isla wada hadhaynaayo meesha waa ka wada baxayna laakiin waxa yar qurux badan in dad tan qofkii aan ka meermin de waxa weeyaan waxba la tar doona ninkii aan ka meermin uu tariyo Soomaali dadana ma kala maaranta waa dhab bad laga jeexmaayo meesha xuduud baa noo dhaxaysa sida Itoobiya de way nooga dhowd hayada waxay doontaa neesh inay yeeshay haddana way nooga dhowd hayo dad taraqtaas waa guriga kana waa guriga noo xuduud baa noo sawdaha weeyaan la isla waafaqo waxa waa taa qoonsi aan helno iyagana waxba kama xumaan waxan tarro waxba kama xumaanaya midnimana ma iman karayso Soomaali in maantii sidiisa wala garanayo wax maxaa ma wada yala karto muqdisho ay isu keenin buudan way madax banaanta badeed iyo birigeed oo iyadoo madax banaan jubbaland way madax banaanta badeed iyo birigeed oo iyadoo waxna cashuurteedana iyadaa leh waxa weeyaan maanta maamulka iyo dawladda federaalka lagu sheegay in xamar bay ku koobantahay xamar waxa ka taagan way ka arkay iyadana ragal xilka laga qaaday baa dadana maanta iyaguna hadana amarkii bixinay munaafaqad iyo hadaba inuu galaafna taagan oo dhibta iyo hadimada ka taagan waa dadka jananka iyo wasiirkoodi iyo taliyahoodi madan lama dhaqmi karo dhaqanka way ka arkay halka maray way dadka arkay ragii xilka laga qaaday waxa loo yeeray wasiiruhu yeeranaya maanta xitaa halkaan wax kaga daro hawiyada tan maanta wuxuu eedeynaya oo u dudaya halkaan kaga soo daray hawiyada wuxuu u dudaya maanta waxa sawir kale wuxuu u dudaya daarood buu dudaya daarood oo siiba marreexan oo sawir kale inuu qaliisan yahay fiid yasiina waa sheekhaash farmaajo markuu dabada meesha dhigayta waxa leegay inuu Soomaali war wax la war maanta ma nin marreexan oo nin marreexan meesha fuulay marka waxa leegay Soomaali inay macaanato nin walba madaxa uu salaaxu isagu wixii adeerkii uu geystay inuu dadana ka masxuu ka raali galiyo lagu iloobo farmaajo nin wax lagu iloobo inuu noqdaa leegay laakiin kursiga markuu fadhiistay wuxuu noqday ninkii adeerkii uu noqday fiid yasiina sheekha wuxuu noqday dadana wuxuu noqday koora jaano isaguna adeerkii midda waa siyaad barrow midda waa koora jaan labadaas ma noqday faayilkii oo dadana ka sii xumna taariikhdii baa haysa ka sii xumna waa ku dhaqmeen iyo waxyaalada dadana xariig maleekina waa ku dhaqmeen marka hawiyada halka maadaama halka hawiyada kaga soo taray bartan iyagana taabtay hawiya maanta dadana taa wuxuu ugu dudaaday marreexan maanta inuu musbeeyaa waa qalad marreexan maanta farmaajo kuma fadhiyo muqdisho filli Soomaaliya kuma marreexan kuma hayo fahd yasiina sheekhaashi kuma hayso maanta waxa ku haya farmaajo filli Soomaaliya inta loo mari laayo meesha ku haysa waxa weeyaan waa hawiyi cabana ya akhra loo direena qaybta cabana sana waa hawiye weey fahd yasiina wuxuu ku tiirsan yahay hawiye ku tiirsan yahay inta ka soo horjeedana waa hawiye midna kuma tiirsan oo daaro dooma tirin karo min barraxan loo ma tirin karo hadii aad ka cabata inta cabana sana waa hawiye waa hawiye inta meesha ku fadhiyana difaacaysana waa hawiye waa hawiye aw anta sana loo tudama marka ma daama aan ka saay tahay hadalada bilmal ka taro kale hadaw ma raaxan ana aananta weeliy lagu soo celceliyo lagu soo celceliyo waxa maanta wali wixii baa taagantii barigiyo maamulkii ay qaluuciyeen baa wali tii uun baa taagan haraatidii baa taagan iyo dhigii markay la bilaabay isnici dadka la isqaniisiyeen sida uun boosa kee uun baa qubanaya siyaad barre allah uu naxarso isagu baa dhintay laakiin riyadkii uu ka tagay baa wali sidii uu soconay cidda ku macaanana kara waa tay dhigaan uun tahay iyo nici iyo fool xumada Soomaaliye isu galiyeen waa lagu canaanan kara
لكن مركا هوية العنا مركا العنانة يا مريحان إريا ده بركول وأنا ماشي كبحان إريا يجون مر بصون غنقون يو على يهم كونفر لقي دها وحويا زياد بره أنا قام ماشي كسر رأس هو كبلا بين كير أنو كيرين إيه زياد بره مر ويحو كبختي سوري بكو بختي إريا عن كاسو كله عنان معها يسألون من قاسو حلا لي موجة لكن واحد تنب ترحان يا فلارو حكوت هاي ده مرة حان رجع يوم أربعة يتحاسب كلمة عن كاسي ما حد تنا عنان واحد وين كلمة اسمعش هكذا بحده وحكي كل اللي عنان هرب وارد كحال كان نبكي هدول مرة حان كحنا قن سج بلاش بيوت هاي وهو بلاش تحسينك حنا قن معه لكن إريد عن كاسو كله هكذا بحان مش إن تحسو عن كاسن كله وحلق وانو يرت على روان يرت على عبي لكن واحد نصان قريان لا يحي إن وسومال لم بدوني ينام arkiis wadaadan waan sanbiir oo wad halkaas way la yar baydhay waxaan doonayaa markaas oo raali halka laga ahaado waxaan doonayaa marka Soomaaliland gudheeda waxa la doonayaa in la wareejiyo dalka oo dad kale oo aanu dhigan iyo jabhada shisheeyeen meesha lagu beero oo dalal kale ka soo jeeda waad kuwaas oo ahaa quxuntiyadii ma garanaysaa Soomaaliya booda u bixiyo quxuntiyadii xariiq quxuntiyadii sheegay waa agabar laas dhuure biyo xireenka aadha qadays iya samaca bixin duulo intaasi waxa la doonayaa wqooyinka anta laga galiyo Soomaaliland dalkeen gacanta laga galiyo oo lagu wareejiyo konfur xara looga ma dhigin laga ma siin xuntiyada waxba laga ma siin halka inta ba halkaas xuquuqooda la soo saaray waana halkii la doonayay in gacanta ay ku dhigaan oo lagu wareejiyo la doonayay waana loogu balan qaaday in dad muwaadin ah inay waxaynaan inagu ogeyn dadkii meesha lahaa waxaan ogeyn bay iyagu ogaayeen waxa loogu balan qaaday dad muwaadin ah inay yihiin dalka iyagu ay leeyihiin quxuntii aanay ahayn waxay eegayeen ma aha iyaguna way u qaadan waayeen dal ay u soo dalan toolana ama abaar ha keentaa ama xabada ay keenan ayuu badatna iska qaatilay oo lagu dagaalamay ku dagaalamo dalkana inta kale maba eegayeen iyaguna qoramadu ma tamaac noocaas ma ahayn haddii dad kale ay qoramo halka halka kugu soo bilaabto damaciga qoramo haddii wax damaciga damaciga uma dhalan bay noqonaysa haddii xariig maleegna halka la goorsay dad beerahooda iska beerin jiray baa oo dad tiradii iska gumaysan jiray dawladda ay gumaysan jiray xamaar ay gumaysan jirtay ayaa ahaayeen oo dad xariig maleegaya oo damaci uu ku tiray hadii ay yihiin lagama lug bixin baad wax maleegan oo tan waa la galiyuunay damaci ba ma yahay umanay qaadan waxa jirta waa nagaydii sheekh sheekh bilisa oo sheekh yaa ka hibisin jirtay faqash ورمضان يسجل هو سمينيس نين حقو ذا بلارنا وهو وجه قدوري باكو شقيا ما سعر ما فعل كشقيا وحنا عايز كشقيا تربا ومال فريضة ثنا مال فريضة ومضاف ربنا ما هيستع وذكر فريضة ثنا تصبح يدا يدا ثنا وذا سجاش كم كلا على دوت ثنا قابف كلا وحنا جيسو سيارة كلا كم مختنا وجهه وحوله كلا ثنا حوره إنه قناع عاد جاي نوم بيش أروح حد نيجي ونوجهه وقابف كلا وحنا حرامي waxa dad macna kale oo dad wax weey xoolaha dad wax weeyna dheef baa loo haysaa marna dad wax weeyna dheef baa loo haysaa waa la maara marna wax weeyna dad wax weeyna bir baa loo haysaa waa la biraayo dad tan waa lagu duceysa marna wax weeyna waa la iibsado dad kabaab reerka lagu bedelay waxba iyo dad baa lagu takrifalaa way adduunyo oo waa takrifal wax xoolaha dad Ilaahay inoo siiyo nimcoorida uga dhagay wax weeyna intaas oo boosba way bixinayaan mid xoolaha meesha ku xidhnaan intii oo waaba ku xidhnaa lagu quudinaya uuna ku xidhan meesha soo loo hadhayayo kaba dadana sa loogu hawalaya kaba hawl yar sa wax cunaya ka hawl yartay kuwa noocaanaha ka Soomaalina waxna lagama maarin lama qalin uma laayeen xoolaha la maalana uma eegay waxa sax xidhnaa oo wax si kale meesha u degan baa dawladuna si kaara ay isaga u soo dhaweeyay isaga oo dhigta wax loo sheegay loo saaray oo ujeedada loo soo dhaweeyay atay wajid gudoona baa ku shaqeeyay la soo dhaweeyayo meesha dalkana la aaminsiinayo dalka la aaminsiinayo ayaa dadna amar balisiyo oranaya dalkani dikaale xariiha quxuntiyadoo dhan waxa ka soo qoraysa ciidan baad ka soo qoraysa anagaana kafaala qaaday seenadiisa military tababar kooda diriis kooda rasaas tooda shidaal kooda iyo mushaar kooda يدو دو أنك بلقدر تعتقد وضعه بيع عيدين عيد أمي ولي بين تعلق مد دينين يتوبيا الله ترى يا أورما ده عارك سنة لحد كمية اللي تطلع دم كلاجن حتى الله ينقص أو حول نقرن سعر هيدا كوا أنا وحلي ده حلك أنت كلي هكوا أجانا وحلي أروح حد كسوي لسه كنا قا حاجة وحلي رجع سوش دل كسوقي صدق المليون هتطلع توصل سوي صدق كم حلك سنة كيمي صدق كم أنا ديار بالله حتى الك والسي وين الجوريتي مركا واحد ترى تبرقون تساقه iyey saaqo ma kayeeda walaan gursan lahayn taaga
يلي البابور كاسو قرأ بدو إساقو مكي معنا حلقة سيداتنا أرهو أي مريا إساقو مكي يد واحد قرأ دو نربا لغو قرأ بي جيد ديبك قرأ با يدو إساقو مكي يد جيد ديبك قرأ قونتا درتا أوين بالك حرو ويكو قرأ با إساقو مكي يد نربا يكو قرأ دابر قوين تلالا بطا فيري كرا يلا واحد موقدا هدو لغو كبير ليو جيري مركا دابر قوين تو حلقة نيكد ويدو عرامدا سوسو دون كاين مليين وحلقة سلو قو بيرو الله بيب تلبنا يقول أمريكا ويل فهمي لو في فعله ويسوي فهمي أمريكا وتجدد ميشة اللي قال يا إتا ميشة لقى صاريو أد بيو فهمي ونما كبيرة هاد تاني من لوجها يلا لوك حيس بيرة هيو كبستانة تكش قينا يا نما بالانسان بها يا نقول بو اللي بلمي كل كده بتطلع كويح وكان إنك تتنا وندو تنا وشقالها وهابا إن أتكاب برضو أو حنا ضد الله فها قل عني سجل قارلوسي وحنا ضد عني بلسينيا وانا نك شقالها تسوق حيستي هذا يريدوا أبوك وان شاء الله يابا كل إيمان يسوع الله قدام الدوري إيه إن لما عنا أنا كروا وحبت كروا سينو كوان شاء الله وحن تيرين إنه كاشة وتد كي وحبت نقدام فت تنت تدو قنيسيون إنك تتنا تك إذا بيرت اللي قلي حال كأن الدولة بحساب سيادة الدولة دي ساكة حاجة إيه دي نساكة حاجة هو هذا كان أبوك وان شاء الله يسلي سك لقاها برنا يابا هبشي والباب استقرار سوي بنيسو أتقول إنك يسكت سيابا شقالك وهاي بيرت تتنا كل بدات كوي عنيه كوبيري تتنا كبسريد كوبيري وحنا عسى هنا طلك ساسا اللي نقول يجي وحنا هنا طلك ما شاء الله إن لقى سعر طلك كلام لقوا بيعه واحد دتنا وتجدد واحد قوي حنتي ده سوكر يوم كمان واحد دتنا لسي دتنا أمريكا لسي واحد دتنا شرق لسي إنه إثيوبيا تبغى سد مليون هاتة وحرك سهر من طلك سوكر يسوق حيسون لا تبى برا وانا جيدي شجع أمريكا وكرر أفبا تبى الله قطبي حرامك شرق بريس بابور تو وطن زیر شگر بابور به لگوری چی یودیا شارو وقت یارا ایا لگوری چی ایسکلیسی شدال کنی دوره تا کشوبتا دیرا ولن تسعه ایسکلی نیم که وحش رافی اینو دربو لو و و و و لو وحیانو و لو عیلمیو ایسکا و ایسکا ایسکا دیرا ول خیره کوریا سارم با ایلا ولسیه دوریا تو من که بابور ولسیه یودیا آد تان لگو سوار رافی مگر از حنتیه واسمع عدیا عد عطیسی بیحرق ایت تان انتها صورت بالگو سوار رافی aga barbaad tan qaarloo aya qaarloo qaarloo calaminaya oo military ka qoriyo ciidanka qoraya ka ciidamaynaya halkaan deetana marka biixdhankii maanta ay arkaan iyagu daadiyay arumahayna dadka xuseen iyo xuquuqdu kulka oo badan waxaan ma fahmin bal si sheegayo de quxunti oranana ma maqal dal uun deetana inta iska tagto ama xabadaha ku geyso ama abaariha ku geysa dalkii adeetana saldhigaas lahayd torobiyeeyo badmaad ka heliyo lugu yiri uun deetana dalka bad iyo bariba buuxay badana leh idinkaare lugu yiri iyaguna ma eegin mana isigil loo maayo ma isano uma isqaabkii la dooriyo uma dagaalamin in kasoo arko kids waa fadhiga lagu qabtay fadhiga lagu qabtay hadana inta faraha badan way ku jireen dawladda hadana qaabkii de waxa eegayna maahay waxa maqleena maahay tamaan oo rama maahay wax la galiyay baa haddii waxa u timan meel dadan abaar iyo baa halka ka tii laakiin ulka ka yimaada dhulka cilad badan ka farsama xun unbay ugu yimaadeen meesha cadaawad iyo cilad unbay ugu yimaadeen laakiin iyagoo kulka codka soo buuraya وده تنافق اشتعاد كايس ليه اللي ينقاب كل واحد ليس واحد ليه وعودك صوير بوريا أي ده تنا تجعله ضايع دقيق مركز ده تنوح المقنسي مركز صور رافيا اللي بقول لحد عين واحد لوت وكسني كان ترول كان هالكي سؤال ياسر أكتي سبب لوت وكسني شن تقل ما وحي قال إنك هرا الله هلا ما هو حلو طي هل كان سلوت وكسني يبهنو ولا نقول يا سادة ما نقول شن تقل ما لوت عجيب ما مر مرة يجوا بارش يعوس يسوى بساسكي وده يد دولي دولي هاس بالا صار راي أيوة بحال كأو بساق على بابور تاجن يو قرية لين تاجن يا يو أفرام بالا قول حضنا تثنى ولا قد يا بابور إنت على صار بابور ماشى على صار دكتور تثنى قول يا تبض الله قطع إن وحلو جسم يين مكة واللي سيء مكة دار شادي يتلك ولوف تدي وقاعدنا يعني وليبا يجو كوفيد عصب على وضصين يجي تري سرقة على كسر العصام وابا تشتم أيه اللي بيروح كوفيد عص شاه ما هو دلالة هو كارنا يانو دلالة هالكيسة أيو شاه هو كارنا يوانا كشاه كاريا بيحرين كانوا كعرابة وانا كوفيد عص قارب تري سرقة كسر العصام ودياره هاي وكوفيد عص وانا تشتم نو خوري ان وحلو فد ذي اللي صمدي جديد أيو بعيا لسكا كورونا يا اللي هو دد لبيري أنا تذكر خلاص فتوتين بابا يجوا يقولون يا واحد يتنا وسارد والبا وسارد والبا وكم مقدار مركز تام في هك عن تلو كل وسارد والبا كم مقدار وح على يلا وح بابور جدا هك شقين سيد تبت أنا عينا إياك عوضت رولينا تيجي اسمه تاي هدا يبحي تاي
هديه إن أليلا أنت بيجا وضع سوق ديفت عليه إيه قلب تلاقيه روح حيو يجا بابورتي فوريه متولب سكع سوانين أرمان كوضع واحد ده تاني تيرتوه وكلوا يكسي دوتيه كان كي ماشي هستمر كبوها استاف كي سيمشي هو أم سيو يسقونه هو أم استاف كي يا إلهي دي سبب أو أيابا نمكا أبوه قال لك أنا قلت بتاعي لما كمان توسع كسو تجيو ماشي هو قال يوم أنت صوت عطانو سلسلة الله هرس هذا أي حال كقدوري إنه قال كهور قلية قارنوا كتب بيا وحبوا عن نوع قارم عن لما كمان توسع لعلم صدق ولا علم يبيع ويجي كارو أمني كبت عليها تطكي كلام ماشي أنا اللي أم سينيو habood kar tsana ki maasha nimankii quxuntiga meesha ku yimid ee quxuntiga ku yimid baa waxa laga dhigay jalankii meesha haystay in ay iyagu staafkiisa noo madaxtooyada iyagu ma gali karaba wana quxuntidi waa waxa meel laba ka dhicin weeyaan meel laba hadaan iyo madu meel laba quxuntiba joogan waxa weeyaan waa waxan meel laba ka dhicin marka hada tan marka ciidamadaasi la hubeeyo la calimiyo ee dadana ila Ethiopia waxa uu ka soo keensan karay ka soo sodon ka kuna ma laba taqa kula calimiyo waxa loogu tala galay marka saddex arimood ku midwa mid waxa weeyaano dabar goynta marka lagu wiiyo marka intaasi intii meesha dad laga badan yiibo dad kale dabar jaray wala ka farabadna marka xaga tayada baa laga farabadin tayada ma aha laga farabadna marka intaas oo sodon ka soo iyaguna shisheeyay marka ay ku biiraan ee ay gorod iska shadaan marka dabar goynta saawa ku hawl yaro in sida in lagaga saaro wax la dooniyo cidna lagu beero cidna ay ka siibantay la dooniyo inta tan calool ay gasho dabar goynta halkaas ay ka dhawayd wax weyn sodon kaas oo meesha lagu beero oo jabhada shisheeya waa tikubada laga raaho meesha lagaga saaro iyagu ay dadan ku wareegan dalka qof fahmi in lagu wuxuu la barayo waxna kuma raaci iyo SNM taa taa tanada lagu dhufto dalka ay ku dagaalamaan oo xuduudaha gali ila ka laba sanad aad dib loo dhaco dalka fooda lama soo galiyero xuduudaha taa tan 30 milyan oo lagu sharaxo nimankii meesha faqashtayse waxa ku xisaabtamay inay ku nastaan boo nimankaas uu inta keenan oo kod 40 milyan 30 milyan wax la xidona ba kun ba ka yaraan in xuduuda lagu taxabo iyagu ay ilaaliyaan xuduuda qoladii faqashtayna taa tan gali ka horana bada qof waliba halka ku toosan oo kaga dhaco oo iska raaxaysan ay kaga dhacaan gali ka horana dabaashaan ka dambeyn aan macaankaas uu cunaado soo baxaan macaanka niman kaana la isku gudbo mushaarkooda halka lagu siiyo oo xuduudda lagu gudbo marna Ethiopia lagu gujiyo baa weecha beeda qaabka loo sameeyo qaabkaas loo biiri laga mana tabashayn kuwa iyo systemkaas madamka wax loo dhigay hadii waxa saasi ay hir gasho oo chance-ka hadii ay helaan macna culays fara badan ayay inagu soo kordhilaa waa ma tujjabeeda taato ama tu rayaha haate waxa soo kulilaa culays fara badan oo markan dambe inay riba halka inaga gadhila caqabad ba halkaas ay ka imelo culays baa kasi miisaan bi keenay aan laakiin waa tan ku guuleysanay idii sheegay waxa ku guuleysanay marka uu ino fududeeyay talabki siyaad bar iyagana cadaawad umba tan halka la barto tan ay la degdegano may roogin ilaahayna arrimaha uu hoos marinay uu wato waxa uu uga jeedo intan uga jeedo intana looga jeedo lama waafajin lama garansiin cadaawad ba tan nimanba isagana bayaan u sheegay siyaad barana nimanba bayaan u sheegay oo deetana ku yiri weligaaba inaad meesha iska fadhido ma doonaysaa weligaaba inaad fadhido meesha ma rabta una saqad ba ma qad waxa kalena gacanta ku ana reer kaana meesha ka saar anagana ka saar oo meel karaysa ha dhameey arin loo la tagay bihay weligaaba meesha iska fadhidid reer kaana meesha dhaafino cid kale waxba kaama rabtay reer kaana dhaafino meesha marka uu qoyi gabigiisa ba ka soo qaado reer kasta tan ka nimanka beenbal odagana beelbaan loo sheega oo nimbay dhaniga isku kay gudbayna waxa weeyaan oo halka doona ku dhameeyna soo sheegayna weyn waa ka daba hadlay marka arrinkiisa saanka arkay waara fartan jirti leey sheegaysan ma afar dhamaadahay ee lahayd waa soo qabna afar daba gacanta lagu soo dhigaya jabhada la sameeyay dhabar jabiye oo Ethiopia gudeed laga sameeyay deegaamada way suuroob weyd waa ki tan isa soo taageeray wariyaha waxa uu wadiyay iyaga su'aalay isaaq ma qaran ba misoo qabiyi qabiil beer aanu waqaran buu maaha qabiil waa arkay macna taya meesha ku tafara looma baahna taya loo baahay taya meesha loo baahayo taya meesha soo gashayo qaabka maanta dad ma garan saaday qolada si Ethiopia dagaalada ka soconaya jabhadaas uga wado waxa weyn waa laga farabaday jabhada laga farabaday ba jira laakiin tayo ku diraya jiro taya diraya de taya meesha jirtay war waqaran buu aanu u dawxin u daray meesha uu deenuu baahay fi faala qoliyaha sumaan arinkii gali
يسقون حلقة أوسع جايو عداودهم بالله مرتوب بالبطل وكل حطات فوق لساته شان يط طبعا طبقة أفرت وجهدوت بومرادو تذكر جاير كان كتيرة صار كاو بول البي كتيرة مركان نك هذا كوري فوق مرادة شان يط طبقة دبقة كتيرة لو بهاي إن أدنى بتجليه تر إلى عرسات سكارة وإلى عرسو وهذا ثنا قف كده حكروا قادم بعد لعقو ديتو وحطو ديتو ترى ده حس كده وعيب ده حس كده هذا كوري جاكن عشان يجا جواب بورا دينن كهاجي هتاو بحس أكو وطبعا يا مشكلة سوتها إنك هاجي كتيري شان يا طبعا كتبا كي مرادي هتاو قبل كمر كده عيون تسود تفرق لعقد فرق ده حصو ورصته أتبولش شيء شيء ده كور عدو وإنك هاجي ده حيل الله هي بولش شيء شيء ده مرك عيا تبلا عدو مرك تيفتوين بيكو تلمسون كي يتراود هي كتيرت دهارات نين هايست دهارات نين هايستو أقل كيس دليه نبض هي كل ده كان كيت هتو توريا نافسة ده ما نبض نافتن حافسة ده ميان كيس ده حكرين yan kiisan dhagax karin wana ki muraad aan ka buul ka soo sheedi de ka soo turtay ku ka weyn bu soo turaya dadna halka uga saaraya asaga muraad kama jabayso marka waxa weyn bixisa meesha ka socotay odaga laftiisana fooqi de waxa weyn asaga isu sireystay ka muraad ee ku jiray sheedkan asaga bilaabay yahay dimide rag baana arintaas inta tan hoos digo ka dambeeyay marka dalku saasu inooga wareegay dalku saasu u wareegay oo linooga wareejo la damacsana laakiin haddana xaq ilaahay iyo nasiib iyada dadal aan dadali ilaahay dadana inagu garab garay ayaanu dalkay ku helo soo doonsamood inagu ma qaadanay si fudud buu dadana ilaahay inagu sii jabaadi ku sii haga UNC ay kaga joogsatay ay diidba kaga joogsatay laakiin masku madax iyo dabuuliye laakiin kulka hore cidda u bareedhay ee dawladdu sidii u dhisan u bareedhay madax u dhigatay horta ku dhaxdhacday deegaan sanuntii baahay maskana madax laga dilay madax halkan u yaal koonfurna rag xoogiisi wala soo guray kolki ragga oo soo dhameeyay military halka lagu soo guray dadkii beeraha ma kanaysa iska fariiraya hadana tiyaarada lagu soo qaaday kuwiiba halka la kaga waatay la qaban jiray sanad qabanaysa la lahaa waradu maxaad tan ahaydo wala qabtan maxaad ahaydadu nimanka oo timaadagu midu maxaad ahayd de waxaan ahaa anigu nin beer falanayaan ahay waxa laygu yiri dad reer baa seexan wayo la seexinaya saasa laygu soo qaaday kii kale garab taglay wada waradigana isla fulaanigana sidoo kale waayay ilaa uu maqliyay kan waxa wada uu dhageysanayay kulku dhameeyay kaniba la yiri waan adno wuxuu yiri anigana sidoo kale waayay wallahi soo qaadunaan wax la dhigo qolayna saaxinaa saaxan la ayaa meesha lagu keenay yani inta faraha badanna ragii dadana macaanka ayaa meesha isku waday dadana duulimaadka meesha ku yimid ilaa iyagu duulimaad tahayna ku yimid meesha meesha xoog uga may dagaalamay kuma lay dhiman laakiin ummada kale ayaa intii soo raafeen iska soo horaysiin dad kale meesha ka dagaalamay ayaa dadku isku jinsiyad ma حميد كاد كوار كيسي حلك حميد كوار تبا حلك حميد كوار تبا رجع مين تمشي اللي قدوني مو هين حاسس كودي يجي يشعر بطخان ليش أنا رجع شعر بدرة وكب حين تلقوا وكب حين لكن ومد كلا أديك سدنا عطنا إسكو كير نفتنا نطلع كلام إيش كود طيب وإسكو سوريسي من وعيان يجوا حكوا أديك سدنا يكون جوران مو وعيان صار ورسان مو وعيان به هو كي قاسم لها عقبايا ده قاسم بيكون ترتيب معنى وحبا يسمعي حين واحد تقرامات إيه مركن مركو حبط وعيد بعضي دي اسمي من سنين وواتطو حين طلمي دي تنفو هالشيجين كواسارات هتاهي لانك أنت اللي ودقلي وني بردك يسوك حلقة فيه لكن حبطو مركا دعضي صوتو سيدي ما ينقونا قرامات عاي ربايستين حوقي دي حوقي دي ما نمان حوقي دي ولا خرمي قاديد كي يقاو دي ين أقاسما يقاو دي in bara saab ka yaga wadi chana ka boodi kaar yaga ka weeyahay habeen ka xabad u dhacday wada tan la kala baxay oo walba soo qor iska dhigay diray iskoodi ayuu midna ka barad ayuu midna tagay baashan meesha halka tagay magac alhayde inaga oo saaga bartay kuu kala biixdaan kiya kay samacad ya ka tagna aroomada oo ka baxday meesh ma dagaalamay wayu wani is aaminsanino dal dulmi iyo ku heshiye baan jii toot markuu dhacay suuriya boob markii la isku riday waa ka baxay qoladii meesha kolka horaba wuxuu bay qoota iyo isu geekeys baahay aan isbedelso nin aanu la dhimanayno nin waliba ninka kale dhaawaciisa ka dhaqaaqay oo aanu qaadinno oo ka dhaqaaqay oo ka dhaqaaqay marka kabayada qaasim baa garbahaari iyo loo kuwii looga gacan haysay gabdarada cadaanka kuwii gada ku taageeray kookarada naaga ragii goosan jiray iyo nimankii guriya baaran jiray gumuc la leefsii ka furxurustu loomay ku turin qaabti dirireede sidii koraya lagu qayliyay ayay kala la fiyaacayna weli geedba guul lama shirtagin geeda waaqlo weli geedba guul lama shirtagin geeda waaqlo waa ka bayad u tabayaan tii xabe marka geeda waaqla wax uga jeeda macna waxa taabo isu geegaysaa haddii ay sanamnahay anana waxaan ku dagaal galay mar walba kuma aanan tele gelin baynaan guuleysanow
go'aanka waxa ka muhiimsan guusha waxa ka muhiimsan guulaysiga aad ku gaartay waxa ka muhiimsan oo soo gaarnay weendo aanu soo gaarnay inaanu dalka iyaga dhacsano oo ku dhimanno hadii aanu qof naga harin oo aan la iska haysan oo lagu raaxaysan anaga bax naga nool yiin taasa go'aanka ayuu kaas waxaan ku tagaa aan kala ku tagaan kala kaas waxa aad guulaysataan oo kaliya maaha laakiin asal dir baan asal dir dadna waxaan ku aansanay inaanu wax iyaga dhacsano iyana waxba naga harin intaas uma hayo waa ku guulaysanay marka waxaan uga jeedaa oo dadna ujeedada ay tahay tiyo dhibaatada intaa laga yato kasii badanaba ay jirto dalka ay ka dhacdo ama la damacsanaa ama la geystayba markaa ta la geystay maanta laga damqanay dhacdooyinka maanta aynu hayhayno ka damqanayno ta la damacsanaa baa ka weyn oo ahayd inaan layna aragba waxaana u qiyaastaan oo keliya halkani maanta ka guulaysanay oo laynaga guulaystay unaga qoxootiyanu ku jiray bal halkaasoo laynaga guulaystay un ayaga xagga noo ka celahay hadduu cadaanku isugu yimaado garka inta laynoo qabta la yidhaahdo laamiyada haydee fiiqfiiqa isaaq laamiyada haydee fiiqa wallahi ana yeelay kii la yeelanay dhegahadalka inaan nafta waxa kaaga bax dhegahadalka iyo foolxumada iyo dharbaaxada iyo dumarka lagu horjiijiido ayay nolosheenu waxaan lahad waa intii la yeelaba halkaasuu kariyo ka qiyaas qaadab adaawadda waa arkayseen qaabka laynoola dagaal muu ahayn datana soomaalinimo ku muslimnimana muu ahay ilaa damaci walina damaciyi ilaa waxbay nagamay dhacayn nimankuna deegaan mahayn ku soomaalinimo mu ahayn ku sokeeyanimo mu ahayn ku makaranaysa mu ahayn muslimnimana mu ahayn dagaal marka qaar ba imika waxay soo yar cidcino yadhahaan soomaalidu waa dagaalantay oo haddana waa laga heshiiyo reebel iyo reebel baa dagaalamay markay soomaalida kale dagaartay laba reer ay dagaalameen inta kale ladqaba ahayd oo dhex taagnay inta kale ayaa ladqaba ahayd reerka ladqaba ahaa marisu wadake iyo reerka ladqabada ahaa ee ka harsanaa ladqabada ahay ahaa maanta war waa lagu gafsan yahay waa laga gardariyay amaha laga daayaba yidhi waa reerkii laakiin soomaalidu maahan dagaalku yahay reer meesha laga saaray baa jiro intoo data laga saaray cer iyo dhulba laga duqayo 16 sanood qoxintigu jira markii meesha laga saaray haddana markii alaabta iyo data laga burburiyo dhulka la burburiyo dhulka lala sameeyo daaroodii haddana maacuunka iyo alaabtii hoosta la markii guryaha laga bisay laga dhargay ma waxa jirta cid intoo laga daba keenay garabkooda lagu xaraashay cadaawadda ka weyn halkay taalay jigjiga gudeheeda lagu xaraashay waxaa loola baxay markaa jigjiga ninkii doonaya imika tegaya taga waa suuqa beeleleqada iyo hargeysa yar baa la dhahdaa waxay kula xuntiga halka harta sheekh iyo atamas iyo daruur deganaan ayaa alaabtoodii intoo laga daba geeyey baaqigii intoo laga daba keenay haddana garabka iyaga lagu xaraashay macnaa waad u arkay qof waliba alaabtiisa warkay fadhiyadiisa u arkay way almaaniyadii la kala amaanaysan jiray bahay waa u arkay laakiin taasi nooma muuqan baabuur baa lagu tanooma dhadhamay taasi nooma muuqan tu ka weyn baa jirtay waana tan guusha ku gaadhaa taasina ma damqayn laakiin macnaha halka laga soo celceliyada hadda soomaalidu way heshay malaha niman baa ayaa dadkan lacag ku qaadanayo niman siyaasiyiina lacag ku qaadanayo soo celcelinayo wixii datana kusoo kicinay laleeyahay macnaha siyaasiyiin lacag kuma qaadatee waa si soo dhacday oo dadka gaadhay rag iyo dumarba oon qofna uga baahnayn sheeko iyo war marka arrinta cankaas ayna qabsatay waxaan leeyahay markaa dadka reer somaliland tiyo arrintaas ayna qabsata ka soo qaata marka oramada intaa leeg la beero ee dadka aboodaasi lagu beera soddon milyan isugu yimaataan ilaa way iska daba yimino dalbay heleno dalkano waa laysugu gacan haadiy hadday etoobiya weerarayaan dal ay leeyihiin bay kaiyo ka duuliyaan ku ay leeyihiin way ku duuliyaan mid dalbay helay badiyo beribel ayaa helay waana isugu iman lahayn halka halkaasi marka ay dhacdo marka isaaqa meesha laga saaray isaaqu meesha uu ka baxay deesa maroona way ku xigtay taasi waa been hadday talatan waa udoqoniimo may kala jeclayn oramadu isaaqa iyo may kala jeclayn samaroon oo gadibuurse ma kala jeclayn iyadaana meesha lahayd halka samaroontu boor ma ka degantay in hargeysa qaadanaysa marka waa la isku wada xigayo marka 30 million meesha ay yimaadaan ay arkaysaan ee dowladaha shisheeye dadan jabeedaha shisheeye marka meesha lagu beero dad la soo gumaysan jirina ay yihiin cidda kuma gasheen laguma kala maayna kala hadhnayo bay noqonaysaa laakiin sidan xalaasha ah inagoo dadana xalaala oo nadiif oo meeshii wadalo bar iyo galbeedba wadalo inu ku daray soomaaliya maantana intii oo xalaala aynu meesha kuwada deganahay samaroon gadi buursi waa kan halkani waa kan oo isaaqi waa kan gabooyaheenna waa kan halkan degan dhulbahanta iyo hartina waa kuwan intii xayntaabku ina soo raacisa waa kuwan waa intiiba inu sidii ku nahoo wax inagu dhex jiro kaloo inashanaya oo dhexeeya waa samaroon waxa weyaan waa ciise waxa weyaan waxa weyaan waa gabooyi waxa weeye waxaweye waa dhulbahanta waxa weyaan waa wersangeliyo wixii halkan cuntaa ina soo raacay ina soo galay xayntaabku ina soo raaciyey
intani wax macnaha quuco quuco oo kale inagu dhex jiro inagu saayidi ma jiro waa intii berigii wada socotay ee soomaaliya ku dartay intiiba maantana iyadoo nadiifa meeshii wada degan marka waxaanu isu qaban weynaa walaalayaal waxa weeyaan waa yardeen qaaf weeyaan iyo nolosheenna inu la hadhayno cid ha lagu duulay isma dhaa cid waxa laga xumaya ma isma dhaa ciddii wax tirsataa iyo soomaaliland gudaheeda wax ka tirsataa si cad oo deetana deegaanka dadkii meesha kula lahaay kula dhashay meesha lahaana meesha ka saar ummad kalena deetana inta dalka oo dooto dal haysata inta aad u doonto kaale kan qaata dhog ku kirbeesh dadkii meesha lahaana waxa weeyaan waa wax aan meel laba ka dhicin weeyaan taas imiga saldhigay siisay SSDF waxa siisay Itoobiya saldhig aan SNMTN saldhig baa siisay deet dalka qaata lama oran kuwani kuwa ku meel gaar mahayna kuwa la siiyay baa dulka turturada leh iyo deelaynta tabta tayba kuwa la siiyay baana qaatil yiri baana haday oramada halkaas u xigtay Itoobiya lagu dhufto deel ay leeyeen bay ka duuriyeen laga mana kicin kare laga mana saare marka walaalayaal taas waa ku wada siganay aan sa dareen buuto patadan yeen tan maanta inuu ku wada hadlayo wasiir baa naga maqan iyo kana reebar iyo kor iyo dadka inala waniyo wasiir kana laguma wada hadlayn ba wasiir kani maba joogeen ba wasiir kale meesha joogeen ba u joogeen halka ay hadis bal isku joojin leh halka iyo adisay moodisay faqashto say moodisay madaxoodu si kale u shaqeeyay moodiyan ma aha halka min ila adis baa la isku joojin leh iyagaana meesha laga saar laha wana keenay waxba u dhaxeeyay dibaatada iyo hadmada iyo gumaysiga la doonayay halkan iyaga ku dhici lahayd meesha laga saar laha keenay iyo halkaasina waxba ma dhaxeeyay taayo adisna la isku joojin leh ma yaqoonin ina ma kala jacleyn arrintaas oo ku wada sigan وانا فرصه محمد يا عداود يا علاد ما حلك على مرتك تيون با مانت نتاغن مركا تاسي وحا وي حلك انا لا سو بخيا بين دوبا لا ساري دولكي وا 10 كي صبح نمي ساك ايون با لغوري 9 كي يا بركينتو رغسكا سو توسي جنانادي مركا لدنانتي هين وايين ايون با انت بير فو قرادين اسكا يدهدو اسكا سو بخينو مغالدي ولا شيطاي oo hooyadii dadana siribada qadoo sharaacalku ma qantahay oo dadana hoggaanada halkaas la soo dhayn waliba shan neef qalay oo dadana ki waliba ay dadana islaan waliba shaah geed ku askarisay oo qof waliba qadoo caanahi uu shubay ayuu baad baabuur dhiga lacagtiyo tuutaar ayda baroomada hayd ee silsilada hadii uu soo dhaxday suuq ayay makrifado waa 9 iyo barki wax la yiruu waa bintu hada waa subaxii waa bintu waxaan loo qabtay dadka nusaaxe 10 ka wax xidantahay subaxnimo 10 ka wax dhaqaaq kara ma jiro nusaaxa gudiga kaga bax kaga tara magaalada kaga tareen waa magaalada camraan la soo baxay kii siinay ka yimid kama gaarayo kii october ka yimid kama gaarayo kii qudhaadheer ka yimid kama gaarayo oo nusaaxa gudiga karbaay bas kale tartan ma qaadayo waxa weeyaan ummada oo dhan ba kala qaxdayo in yar bay basas kale ay waa bas ma jiro kii aad aad ayay keyo halkan ugu dhacaysa islaamiga siribada kuwi xadeenta ka soo dhaadhay siribada ku jiray iyo kuwi deenta ka dhaadhay siribada isugu yimid iyagu ma yoogeen mar dambe ma qabay baawur ba meesha marto nusaaca loo qabtayo islaam waliba iyadoo caruurtii ka timid saddex ilmo yar saddex bilo jiray gurigeedii kaga timid iyo lix caruur oo kala ma shan kale oo yar yar oo wada ciidii oo saan sidaabi ay kaga timid oo riyihi dibada jooga oo digaagii dibada joogo ayaa la riwaa bantu wax doon doon yahay soo xariinay midba jiro ulkuna waa wada ayay wada bisad
هو يدي تنا إلما هي راعي كور تاعك كاتم سدح البلوت تري كاتم دوبت كودي كاتم ولا لود كاتم ده سري بده وادي يجسي على ما تانا تسوي دوار عدو كور بيت تنا كشاط طبعا كسب إحنا ما يقعد واحد غاق كلام تجيب له طبعا كور عادي حدو حتى كور جوا فرت تلعب كوجرو ما قاعد كتوم كلي كرتين نحدي صلاة قاضية كانت تبدا الجلسة لما دار نحدو طلع قاضية إلما هاجي يوم بتكاجنا وهنتي سواد مقلسة طبعا كسب إحنا ما تقولي كلا كشة أديكين أول لقشة يركينا نبي الباب كحده نحده اللي يجونه روحه إذن بطلبات فندودي طاقة لما فور كرايو حتى طاقة لما فرصة أخوة خالصة يجمع يا عيام شو مرايا حتى طاقة تساود واتو تمر سلا حتى طاقة في الجوريا حبط بهاي ستة صوت ما سوكر يجوا يجوا يس طاقة اللي بيجي طبعا كيس طاقة دي الباب كحده دول حفرده وأيا طبعا كسمحني ما بريتو أيا تدنا لقى دريريا مركو رجي كجار ويوم مدي كجار ودي مساجد تدا اللي كلي يا مساجد تدا فندودي اللي كلي وودي وقول هذا على ما تعرف كلام الكل أيا دتنا نما كيو دتلا رجل يريريو ودا تل لقى سوريا ده حاجة سوق لقى سوريا دي حاجة هذي هو كرايو والله طبعا يعيون ما تتنو قريا على سنة كبوه وين إيريان أي على مطار رجع كلا على مطار بيو الباب كفرية كطبعا كلا نن دارايو قل سكوت شو قالها ودي أيد الله في دارايو تك دي بدك بدو أريتك قيب تسير تاجنا أي حلقة يسوي تاجي سير تتنا قيب سير أريتك نمان كي بحلقة كلا هذي تتنا عسكرتها وركبها كلا شو قال كوري طافر بتنا مساج الكبير كلا شو أي كوري حلقة سير وحيد بس هو ده تجسي ninki bas ku soo qaadan wuxuu dhalkay soo istaagay intaqad qaar waxa kulay maasha ma fuulayna waxan ka soo tuurayaan waxan ka soo tuurayaan in fuqan ka soo tuuraya qaar halkan inta tan ugaan jabeen walaalina soo ku dhufan dadku marka aad ninka waxa loo dhalay inay dheer buu haa eelbuur magacan si haya marka dadku wuxuu ku raha war eelbuur waa ninka eelbuur ba ayo imagii soo haa eelbuur waa war eelbuur waa nimanka waxa ka soo tuuray masajid kuma in ku dhigay kala jooga dadka masajid ka galay albaabka soo xirayaano ilaa 10 ka subaxnimo barita kama bixi karaan حلقة سكوتيرية، عوالة ثقافة يا هضمة، وحافظي هي تطلع وضم ريا، حافظي لا صمريا، واحد ترى سنتقدات تريو، نور بقى وتر ترى سنتقدات وانت دفرها بدلنا، وكاكو إن السوريجة سنتقدات أو كاكو أنا، وتفقيا نحن يشرب كان يعني متري، وكاكو أنا، سنتقدات وحكاية وتبرور كان تجت مكان صتو، مرك هذا ما مصيني برينتير صتو، سنت السوريجنا، إلا عشان طلابا يا ود حسا مليح بود حسا، إسالة يسوريجيو، يس يجوريجا، حلقة بنان كان تفرها بدك ويالي. dadkii albaabka xiray suuliga lama tii karo hadaa duub baxdo taatan aad tahay raba caawa la saqafaya rag baa la soo qabanaya nimba waxa la soo qabanaya rag la soo dadka la soo qabanaya oo rag baa soo saqafayo bariba la doonayo magad xudal lacag laga sameeyo la yibsado oo ama ma dheer loo dhiga ama lacag laga qaado la wada garaaxo ninkii baa waxa la soo qabanaya qofkii ka soo baxay guriga jingadana suuligooda ku socday oo weysadii ku galay inay sidee ayaa waxa laga qabanaya suuliga iyo in dhexdooda makarasa iyo santaqada guriga ka baxay dhexdooda laga qabanaya alaas laga qaaday weysadina u sidee garan buu xuray dacsna buu xuray macmisna buu xuray halkaas ay weysadii laga dhigay waana tabaki subaxnimo ma saac halka galay suuliga inta loo dhawaa bixi karo albaabka lama furi karo wax dhaqamo nooca saar yaa meesha jiro qad adag oo dadan aniga waxba xirin badta meesha sabrayo maamulada xuna maamulka xaraanta oo si jiritaankay soo xaraaya in kana dad baa idhaahda maamulki bariga dadan maamulki dawladda baa iniga burburiyay cid bay waayay dad dadka umay wadaahin haddii cid waayay dumayayn daqanka iyo maamulka waxa meesha ka soo baxay ka soo taar ee laga dagaalamay caankaas waa waxaanu ka dagaalamay caankaas waa halkan aan rag la keeriya rag baa habad ugu soo fariyay waxa lagu soo diliya hawdkana lagu diliya rag lagu diliya rag iyo dadana shalay tele diliba xabaari la keeriya rag idil iyo qoriyi la laatan iyo xabaari dadka ugu imanay dadka wajigoodu loo eegay waxa lagu leeyahay ninkan uu qanaxayo shan baasna lagu dhufanaya nimanka shalay aasay bay ka taba imanayaan xabaali iyo dadana xabaashi loo saaxiyo xabaal wagdara di loo jaxayo oo shan tiina shalay dilay meel xidiba la isku darayo ayaa la yidhaahdo wajigi dadkaasan loo eegayayo waxa lagu leeyahay ninkan uu qanaxayo shan baa isagana lagu dhufanaya waad ku daraysaa sanow lagu darayaan hadal kale ma yaal meesha waxa loo kala meesha yaala ma jiro qaabkaas ahayn dhaqaale burburkaas ka dhacay ku dheelka baad tan bandooda saliid soogaalka iyo barki balgu bandu paris buu kariyay paris buu kariyay shan af buu qalay waa magaalada oo dhan waxaan oo talaajada hudheelada yaalana ma jireen nin waliba wax aliyar wuxuu kariyay pariski iyo baastad iyo dhaqaale burburka meesha ka dhacay iyo shan tii af uu shalay qalayba albaab lama furi karee berita gaariga xashiishka wixii ba la saaraya ilaa talaajada ma jirtay ayaa wixii ba la saaraya yoom kaaso kariya dadan qaar bur dalka inta billion dollar kaasi degaya hadaan ka badnayn buu degaya waa tacadiga noocaas ayaa meeshii ka soo dhacay imma kana intaas oo meesha soo martay waliba arrimaha ka dhacay meesha ay ka burburay ayaa waxa jira orgood ba jira imma orgood ba jira qosol ayaa isna jira dadkii waxa lagu sameeyay haddana maanta way u baahan yihiin baahi baahisa waa loo baahan yahay haddana dhibaatadii tu ka badan hadii laga meerin waayana tiyo ka fool xuno ka qadhaad ayaa la heli doona chance dabar u haray
marka dadka barku baa badatan soo dhaayo umada qaar badar ka soo suuq joogo is oranayaa hadii aad halkaas ay noqoto 88 wasiir baynu ka heli inaa 88 wasiir ma reer kuna toqan hadduu konton wasiir ka helo konton ka wasiir sanad bay dadana shaqayn doona waanta ay la is waafajinaya kismaayo cashuurta iyo tasayil cala is waafajinayo kaliya sanad ka amerika joogan kalabaad qorta laga wada jibin doona meel tan boo ismi jiro waxta mool iska dhiciya ma jiro ilaahayna uu noogu cadoonba oo si gaar ah inuu karbeesh markii hore ilaahay si fudud inooga dhiciyay laakiin mar labaad hadii arrimaha si dadan u xaadxaadno dad badan oo dadan wax iska leh marka la xaadxaado macnaha waa in nafsi doontaa waa la inuu karbeesh waxba naga hadimaaya macna xuquumada aan nagu dhicin iyalla dadnaanta iyo walaalka ilaahayna si inuu ku gafni ayaa nagu dhacaysa shantaasi dadan qaxoonti waa agabar laas dhur biyo xiraanka samaca iyada cadays shantaaba fadhiga lagu qabto iyagoo aan wali taabe gelin oo ciidankii la raafay oo kuwii kale Itoobiya lagu maqan yahay ayaa fadhiga lagu qabto dagaalada soo galay fadhiga soo galay dagaalkaasina hadii aan sida degdeg ah laba sano oo dib u yeelo intaaba la hubayo la ciidameeyo lama soo gali kareena fadhiga lagu qabto wixii wala kala diray xero walba inaa lagu urta kala dareere balay ka baxa saasa loo kala diray hadii dib looga dhici lahaana lama gali kareen waxay isaguna tiray bixin duulo wuxuu diga bixin duulo u shaqeeyay waxaan diga bixin duulo isaga waa la hubiyay nin baa dadana ka yimid oo maraystay isagana ciise muuse aa nin inuu nool yahay baa suuragala waa nin daayaro nin yar buha geen baa la odhan jiray geenkaasaan dadana arkayo waa xageebaad ka timi ana harta ku arkay waxaan ka yimid oo tan nimaday saaxiibaadu isagana ilmadeeri baan qadaw saaxiibana halkaas uu ku soo raacoos halkaas korto meel baan wada fadhiisan xageed dadana halkaas uu ii waran waxaan ka yimid guri meesha bixin duulo la yiraahdo waxaan habuuri isaaqi markaa dadana halka boorashka walaaqay ee boorashka ka qooshay baan ahaa ee dadana iska bidayay wali ba dadana waxa kan weera booyada ar qotiyada inaga si war ba dhaqsa boorashka aan laaftay ugu shub oo ayaan yahay bulo waxa ragga waxaan habuuri ka dhinkayay ee isto dhada u hayay ee boorashka u miisayay dimshaal kan ku qaadanay baan ahay bulo waxa dhacday wali damti baan maqalay wali sanan baan dulkii soo gashay dalkii dagaal baga socda markaan u caynkaasi maqalay quxuntigii aanu meesha u bixin duulo weeyaan geebigiisa baa la hubiyay bulo sidoo dhamaa wala hubi markii la hubayna anaga oo dadana intii mararkii meesha ku jiray boorashka umisayo isaaqa anaga ra hubki wana loo dhiibay buuga 2000 oo nin waxan ma sameyn karin buuga waxna ma dili karo mana baxsan karo waana duurcad waxana la raaciyay buuga 2000 baan la raaciyay buuga ciidana oo quxuntiga la hubayo dooxyada soo maraya inoo soo dhumadne wax raad qormi soo dadana meelaha soo marmaray oo dadan reer rago dooxyada ka talaabina soo eega oo soo baara loo iyo geel yar waxa aragtayna saaqbaalaha dabada ka soo mar xoolaha soo qaadayeen buuro ay soo qaadayeen 2000 anana waa ku dhex jiray buuro madar baan nahay kolaad ay halkaan xirada ku soo noqono ee deetana warbixintii siyaan ninkii nadareeyo meel dhex fadhiya xafiis ka fadhiya muraad xiran ayaan deetana ku yiraahay buuri deetana waxba deetana wax raad oo meesha soo kalima jiro xoolaha watana xoolaha inuu turkaba la wada qalay la qalnay qoriyihii baan laga qaaday buuri madar ka yeli saaqay ku dhex jiray qoriyihii baan laga qaaday anaga wana laga tiiriya berina wana loo dhiibay wana raaya markaan soo hayna meesha quxuntiga baaday iyagana waa loo tii anana wana laga qaada hadaan gaar hayna oo gali buri ninkii meesha haysoo dhiib tali waxaan ku weydiiyeen ciidan kan aanu ka mid nahay waxaan iyaga qoriyaha loogu deeniya anagana looga qaaday oo naxay wuxuu yiri buu yiri ha horta qorga ida loo sitaa ma karanaysa kolka sanay buu ha ya loo sitaa anigu weydiiyay dee waxa kul waxa loo sitaa wixii dalkii dadka wax yeelay taashaya ma habi yiri buri kula sabab aad ayaa loo sitaa adii hooyada ba loo sitaa buri adii hooyada ayaa loo sitaa buri adaa dab xalayga qaad habeenkaas aan ka luwayay buri ilaa hadda sheekhan ku tagay buri kolka hore isma baan lahayn buri halkan ay gaadhayo ninkaagan booraska mismisay waxba looga baahan yahay amma ta tan reer ahaan baad u dhimanaysa halkan uu gaadhay ba malihi marka aad tan habeenkaas aan ogaaday buurin sadaqa ay ku baxday oo habeenkii baan dadan lugayo lug baan ku tagay buurta sheekha ayaan lugu tagay mise 100 kilometir socda ila bixin duula aan adii hooyada ayaa loo sii taagay buurta buri waxa la hubiyay waa dad shisheeya halkan uu dadan imanaya nin waxa jiray isaguna warbahanta xasan lugay baan oran jiray wala wada karanaya day saadla tiya day saraakiil tahay wala karaya xasan lugay waa ni halisa waa laga tabaxda oo la xadduu qoriga ku jiray halka lugta waa ni halisa ninku
marka hadda tan waxa halka hudheer hudheer yar waxa jirtay hulu loodan jiray inta faraha badan isugu ma jireen nimanka sharuba dheero waa turbataariyada dheber jabinta eenanis oo ila xalay wax soo dhacay oo lacagtiis xoolays soo dhacay sidee ayay isugu yiman jiray halka hudheer yar hulu loodan jiray halka kaga soo jeeday waqooyi ina farax joomis ka dagso jeeda hudheel geed weyn ku hor yaal geedkaas oo kuraasi ama sasaayo siyanaro halkaas ay leeyahay dhinaarada xuk soo wada dhaceen oo boordki uu ku wada maray yahay ku dheedhiya oo xalay u dhanta tanay xuduud ay inta ka sugeysa wax ku dhacay waxna ku leeyahay ayay taa tanay dhurjiif ay ku ahayn ayaa halka wada taagan taada balla soo dhacay oo madal soo dhacay dubar loo dhiibto loo lacageynayo halka la taa talas wareysan ee baana dhex jeebadoodu wada buuxaan umadana way soo laayeen xasan lugay baa taa soo tooso xasan lugay nima ka turbataariyada aya ruudida ma cunay caadiga meeshe ruudi moofada hadii ama qashaanna tulayre waxa jirtay halkan wakaaladda biye albaab yar ma la kalbeed ka xigeen halkaas oo kaliya lagu sameen jir ruudi caso deetana tulayra taas ma jirtay taas turba ayaa looga soo qaaday turbataariyad uga soo qaaday meel dhabar jabintiyo waxa loogu dhiibaa hudheel qow isagu kuma daare meel buu ka soo toosay xasan lugay waana halis hudheel kana waa loo balamiyo wax liro baraf baa loogu balamiyo ma sayabad baa taa tan isagu ranka aad u haya shariiriya meel laga sameeyaa laba iloobaysa kuuga lagu balibay meel baa loo dhiga caano gali hore waa caano xoolo boor ay kolkan ilaa uu ku soo beegiyo 10 ka ama 9 ka iyo barkana caano xoolada uu qoyi ka yimaado dhiil bulay u dhalka waa loo keena imi ka barku dadka xasan lugay baa dadka soo wareego meel ka soo toosayo wuxuu soo fariisay halkii iyagoo wada fadhiya ee dhabar jabintii ee sanasi analysti iyo CID ga xad cid walaa fadhiyo halka soo fariista barinte war bal iska warramo ilaahay maadi sida markuu fariisay inaka mutalab waxa loo keenaa maqeybad maraqa iyo iyo ruudi baa loo keenay labadaas isku dhuuqa labada markuu isku dhuuqay baa aroor baan arkayo waa aroor tan dareemay ayuu in reebay goon iyo reeg taagay ayuu in reebay qashii ruudidi maraqa inaan buu reebay yarkii baa hadana tagayo bahal baa loo keenay shariiriyado wax lagu sabilayro la sheelayo kuwi baa hadana iska bidhay waa tii labaad marka hadana intii buu hadana ka yara noqdayo laba galaas oo caano xoolaad oo meel lagu soo wado shubay isagu meesha uu ku leeyahay caano geel lagu soo buuxiyay ayaa loo keenay labadiina uu ismariyay hadal buu doonayaa odayaal saaqo halka fadhiyo saaw fadhiya oo cabaadadu ay qaar buu lugaysay halka fadhiya ayuu taatan hadal buu ka doonaya dabar jabin baa fadhida yasaanana soo fadhida cid walba fadhida ilaa martu xasan lugay dadka la hadiisiyad barad caaysa cidana kula ma hadli karto martu xasan lugay meesha fadhida dadka aad ishiin halkaas oo hanqalkay tu taagay ayuu odaygii u shisheeyay la hadal casan oo la dilay oo baawurta xibi jiray suulwaariya ah war kulli dalka joogisiidii le war kulli joogisiidii le in yar uu rabay dalka kaga baxday kaala inta sahayo wa hadal doon dalka kaga baxday kaala inta sahayo keeba soo horta kuwi kala dhameen oo maqlayaan way soo wada ka kacay way soo wada duutay waxa markaa jirto dadka diba xiraaro waxa la yiri sigaar booyo wax la cunoo raashini kama soo degkaraan sigaar uma kasoo dikara galbadii beriska hayda 300 shilin ahayn 3000 shilin way ayay tagto 3000 shilin waxa u dhigata $30,000 baa u dhiganta maanta galbadu 3000 u dhigmo dollar 300 hayda 3000 ay tagto yala 400 shilin way tagti dib xiran wax kasoo dikara ma tirbade oo sigaar hayn dalka dana inta laga shaqeynayo berber kam soo dikartaa nimaan ka wada tala hadlay ninki walaa wada garanaya halkana dadra lacayn dadnimo ma lihidin baa loo dowlad ma lihidin cid waxa ka kartana ma lihidin cadawna waa tihiin dadana cir iyo dhulba ah oona cid ku hoos nuuraanin waxna war ma waxa ma mumkin yahay dowladdu inay soo baxdo dadka ba xalka qabatay waa nimankiina yiri wixii la cunay soo digin sigaarina soo digin xasan lugayba intu dadana wada gacanta raaciyay ku yiri oo isaga gacanta raaciyay oo imka waxa cuntaan ma yaalo kulaysay dheen ha soo diganta dalka xiray waa lagu tala galay wuxuu lacasay waa lagu tala galay inaad waxba cunin waa lagu tala galay wuxuu lacasay dhaha lagu tala galay ha aabaha iyo intina boos waxa hadarka markay afartay jirti la sheegaysa soo gashan dalka in qori caarad intaan ku qabsana halka dalka ku qabsana halka meesha ku qabsana meel heblaayo ku goor joogsana dalka doonta xasan lugay wuxuu raaciyay ama qabsada ama iska daayo walaa kulayli digaarbu horuntii macna guriya la idinku soo taatay ama qabsada dalka ama iska daayo wala kulaylidi gaar buudi faara barkaso mu qaribneen isagu wuxuu kala kaftami jiray aroor walba halka ay marayso kaaysa wanaagsan uma aamus jirin dadka aroor ba halka ay marayso ama ha qalaadaata ama ha macaanatay ayuu kala kaftami jiray marka arrimaha aan kaas iyo kuwa ka sii daraba dalka ka soo dhacay
dadka daayartay meesha joogta halka doonta baa joogtaani adar yar raba aan kaasuno wax deelqaa fuu dadku yoo tan dawlad sab burburiye maayna dawladana jiritaankeeda tu waxa ay xaraantaas si jiritaankeedan wax tirabaan xaraamay in si socoto jabhadana ilaahay baa ku salliday amal keedba soo baxay meena burburin xagee samada laga burburiyo oo loo garan waay marka iyo xarkaha goosatay ee qaabka doonta u dhaqantay ee dadra iimaalahan dhaaftay ee dadra diintii faragelisay ee kutubtii ay jeedhay xagga samada laga burburiyo jabhaduhu karbeesh bay ahay cidii u tutay ebalata kutubta dib u eega karbeesh bay ahayno amalkeedaas soo baxay waxay samaynaysaa waxa lagu yiri dadana lagu yiri nimankii oo meel halkan iska taagan oo shaarubaha miiqa ayaa lagu gargaariga ayaa wata yara quruxda badan dhaafay muxuu ahayo saaq baana balyo miyuu kuu noqday waxaa annagana weydiin waayahay laguma daalaya laba mijoodo jaadkii iyo ku shaqaysay si dadka ay ku dilaysay haddana tiyeemada lagu keenayay ee ka iyadu kaantay meel ku kala hadii aan ninkale lagu diliyay dameertan dad labada baagba lagu diliyay labada baagba la qaadanayay kii unbaa la yidhi waa si wanaagsan weeyaano laba mijood intoo dadtan saldhiga dhexe looga dhiibay laba askari unbaa lagu labada mijood qaado oo dadtan dadka ay ku soo qabteen dadkina ay ku leeyihiin xalay kuway soo qabsayna labada mijood gaarigii shalayto hebel baa dadtana ka helay ku soo wanjalo gaariga halka kale labada mijood soo saaro gaarigii labada mijood labada askari qaadaya sharabada soo gashanaya waa la daydayaa dadna waa la meereysanaya laamiyada tan shacabka laga helaya wax la leeyahay halkana gaarsiin saaxay ma diidi kalayo dadna iska joogsanaya labadii ninbu nin afka hore galiya kursiga halka hore ka soo fuulaya darawalkii soo fuulaya nin kii jaadka siinaya darawalku taba fadhiisanaya markuu gaariga dhaqaa hore nambar khayr Allah ku siiya ayuu labadii mijoonto soo saaro kursiga darawalka xagga dambe ka gelinaya in yar markuu socday hor joogto war soo kaan kiibar joogto noo joog bal halkaan ku deginay kulku kii halka ka dego degis leeyahay ayuu kani ka hordegaya markuu dhulka caata saaru ka wada dego joog oranaya waa jaad meesha gariyuu leeyahay waxna jaad waa maxay jaadkan kaan soo daba jeeda hadoos tii kashna kuwas kii waa ku soo gariyay jaad waa maba cunaa baanka halkaba jaq dhigan kulugu noqon wali war dugu wajalaysa waa naga daada ma cunaa hadaa ma naga sidani waa lagu soo kaxaynaa saldhigii baa la keenayaayo waa gaadhigo isla karanaya wax la leeyahay muxuu sameeyay jaad baan ku soo qabanay waa noo dhamaankii u diray saldhigii dhexe kulka suu dadana yidhi dadana jaadkii u diiday baa inu meensadan oo weliba waa idinku wanjala doonaa waa dembi labaad ka saara sunka iyo kabaad furahana ka qaada dadna qadaadka la qabanayo laga saaraya gudunka lagu tuuraya laama jaad baa lagu soo qaltay baa furahana ninkii shalay ka helaya doonayay ayaa saa lagu siiyay maxkamad lagulama wareegaye ninkana saa ku kaxaysanaya saldhigna uma baahna maxkamad uma baahna looyar uma baahna saas ku kaxaysanaya la siiyo sagaale haddaad waxaad bari sidaa ninka la sii daayo oo labadaa majood baa lagu toogan haddana wuxuu ahaayeen arrimuhu meesha soo maray arrimo noocaas ay ahaayeen adeerya wixii meesha laga dagaalamay dhibaatooyinkii aadmada